Maktabadda qaranka ee Siraan ee Library ee magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay kulan ballaaran kaas oo diiradda lagu saaray ama lagaga hadlayay sidii ardayda reer Soomaaliland ay si fudud ugu heli lahaayeen deeqaha waxbarasho ee dalka UK. Kulan aqooneedkani ayaa waxaa soo agaasimay ama jeedinayay Xasan Cadhoole oo ah bare wax ka dhigayay goobo waxbarasho oo ku yaalla dalkaasi Ingiriiska muddo dheer. Ugu horeyna waxa uu halkaasi dhalinyarada iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay uu kula wadaagay macluumaadka iyo xogta ku saabsan mawduucaasi. Waxbarashada waddanka Ingiriisku waa bad weyn, waa wax aad u weyn, in badan oo adduunyadan horumartay dhaqaal ahaanna waa meelahay wax ka qaateen. Marka waddanka waa waddamada adduunyada ka il horreeyay marka waxbarashada la eego. Marka waxbarashadiisu aad bay camiiq u tahay, wax badanna waa laga faa'iidaa. Mid baa laydinka digaya, waxa aan caawa halkan ka sheegi doono, dad qiyamlaa tihiin, masaajid baynu kusoo tukannay, alxamdulilah. Innagu dad islaam aynu nahay. Waxbarashada UK waxaynu ka qaadanaynaa waxa ay diinteennu ogoshahay ee saxda ah. Waxa kale diinba ku dhigmay waa iska garanaysaan, waa gaalo. Laakiin waxa aynu diinteennu ogoshahay saxda ah ee waddankeena lagu horumarin karo, ee aad ugu noloshaada ku horumarin karto, waxaa Soomaalida tilmaamaya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dayartii ka soo qayb galay kulan aqooneedkani ayaa geestooda su'aalo ka weydiiyey mawduucaasi, waxaana ay u dhignaayeen. Marka waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, waddankan ku nool ee Soomaaliland waxa la yidhaahdaa waxbarashada amba levelka waxbarasho u hooseeya, sidaa awgeedna haddii aad eegto contentiskan inaga ku qoran amba dugsiga dugsiyada iskuulka aado amagoo jaamacadahaada iyo kuwa kale caalamku islamidun, oo haddaad iminka science baadhaso sidii iminka ka muuqatay oo kale, haddaad baadhaso contentis baad ku arkaysaa. Marka waxaan farqiga u yaal waa maxay kala duwanaanshaha haddii ay curriculumka adduunyada content kooda aan iminkaba aan idin tusayay ee aan idin lahaa sax aan idin lahaa maatista form 4 iyo ta A-levelka waa isku mid, iyo ta chemistryga form 4 iyo ka aan ingiriiska ku dhigaa waa isku mid. Same, you are right, waa isku mid. Waxbay isdheer yihiin u yara fiirsada, waxay isdheer yihiin resources waxa la yidhaahdaa. Anigu chemistryga iyo maatista aan dhigaa aad baan uga resources badanahay. Resources waxaan u sheedaa what I will use to teach and what students will use to learn ayaa cirkiya dhulka isku jira. Halkan buug ayuu macalinku sitaa ka ardayga u eg, halkaa ma sitaa anugu. Buug baan leeyahay, teacher's book la yidhaa, oonu ardaygu arkay ma arkaba, ma garanaysaa. Marka sida ay marka hore resourceska iskuma dhowa, imika GCSE-ga chemistry-ga Excel ay diyaarisay ama AQA ama OCR ee Ingiriisiga lagu dhigto resourceska internetka ugu jira, iyo GCSE-ga Somaliland resourceska internetka isku jira, inta cirka iyo dhulka isku jiraan bay isku jiraan. Gebagabadii munaasabadanina waxaa hadalla kooban isaga dambeeyey Khaalid Axmed oo ah maareeyaha Maktabadda Qaranka ee Siraan Library, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Soomaaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Muddo badan bay horta distance learning iyo waxaan internetka laga baranaya adduunka uu soo jiray, oo waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1890-kii maran maanta yara baaday inay bilaabmatay distance learning, iyo waqtigaada 1800 internet muu jirin ee boostooyinka la dhigi jiray. Mar dambe 1918-kiiba jaamacaddii horeysa Maraykanka oo gobolka California ahayd marmalanaya ay bilowday, inaga jaamacadaheennu weli iyadoo internetkii fiican yahay oo resourcekii badan jira haddana may bilaabin. Marka waxaan rajaynayaa dadaalladaas adduunka ka socda ee wax lagu baranayo inaan laynaga dheerayn. Horta iskumaan ogeyno waa layga gaadhsiiyey, laakiin Xasan Profeseerka in badan baa nala shaqeeyey waxbarasho ahaan wasaaradda, wax badanna wuu qabtay wasaaradda waxbarashada. Caawan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladiisana uu kusoo bandhigayey sidaynu deeqaha waxbarashada uga heli lahayn iyo sidaynu linkiyo kale wadamada UK uga heli lahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu yahay Xasan qof bahda waxbarashada geliyey wax badan, anaga wasaarad ahaan si fiican buu noola shaqeeyey. Anigu kolley iminka u bixi maayo Professor Xasan Yuusuf Cali baa dhameeyey, waxaase aad iyo aad nasiib wanaag u ah oo aan sinaba loo sahashan karin waxbarashadii UK iyo dhulkii lagu riyoon jiray tegistooda ama waxbarashadooda helisteeda ayaa halkan Ilaahay inoogu keenay iyada oo fudud oo si sahla loo baran karo. Marka anigu xardi kula talinayaa inaa caawo ka bilowdaan
oo nin waliba uu dib ugu noqdo inta uu noqon karo waxbarashada oo uu ka bilaabo waxbarashada Xasan Yuusuf Cali inoo keenay iminka ka bilaabo haduu 4 years university dhiganayo degree haysto iminka metelin driving license halkan laga qaato qofka darawalka ah marka uu tago ingiriiska zero buu ka bilaaba xaggaas oo habkii ingiriiska wuxuu dhigayay iyo calaamadihiisii iyo sidii uu ku talagalay buu ka bilaabayaa ever ka bilaabayaa marka darawalnimada iyo waxaan wax weyn ku qaadan mise sida hilaac uu jiirayaa ilaa darawalbu in badan fit school tii Hargeysa